مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. كقب قاضي ورال ديبوليسكا مسجد كديغان كحاحي او دسنا ان كبدن لبا بقول يلحدن سندود يدو روبب كي كداي ديغان كني اي مساجد كو وحيي ليين اسلام اركارا ومساجد كو نقضي ميدان قادين داد كديغان كني مساجد كي سوكي الى ديغان كحاحيات ومساجد قديمة ومدوه بدن دسنا دسميال بدن وصومري عريش بالاقا صوب بلاوي oo qoriyo iyo dhoobo la isasaaraya ka badi nuurad iyo xogay baadana dhagaxba la isasaaray muddo 250 sanadood ay taariikhdooda shan uga warameen ayuu dhisnaa oo maartay dadkaasi ku soo ciyaadaysanayeen ka badi imika xilligan aanu joogno waa masajid aad iyo aad maartay u dhacan uu yaani dhismihi gaboobay buu noqday dhismihiisa uu gaboobay uu aasmay oo ciidaya maartay markaas ayaa aasay dushana uu ka daroray oo wax weyn markaasi inkastoo dadka yaani deegaanku had iyo jeer ay dayac tiraan oo ay jiingada iyo waxa maartay u iidiyaan hadana maartay markaasi inta ka badi masajidka waa aragtaan masajidku waa masajid weyn baan damcanaan ka dhigno waa tan naqshadiisu idin muqata waxa laga dhigayaa sida aanu ku tala galay insha Allah taala xagga mitirka ama cabirkiisa wuxuu noqonayaa dhinaca 42 mitir dhinacna 18 mitir waxa aanu insha Allah taala ku tala galay in masajidkaasi insha Allah taala uu noo dhameystirmo ilaahay baan ku rajaynayna lacagta lagu qiimeeyay masajidka markii la qiimeeyay dhismaha masajidka oo laba qolo masajidkiina ay la socdaan waa $70,000 maartay marka halka $3 oo ka yartahay lacagtaanu hayna lacagta dhiman waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta een wadanka dabadiisa gudhiisaba jooga ee muxsiniinta ee Ilaahay dirti wax la baxa inay masajidka caawiyaan oo de masajidka waa la wada leeyahay Ilaahay gurigiisa weeyaan waa habul buqaa ila Allah Nabiga Muxammad sallallahu alayhi wasallam waxa weeyaan masajid waxa weeyaan ugu khair badan dhulka waa masajidka weeyii een kadalika man bana lillahi baytan bana lahu baytan fil janna Nabiga Muxammad sallallahu alayhi wasallam qofka Ilaahay guri u dhisa Ilaahay jannada guri uga dhisa waxaanu ka codsanaa dadka muslimiinta muslimiinta mar labaad masajidka inay si wanaagsan u caawiyaan lacagta ka dhimana insha Allah taala inay maartay bixiyaan hadaba walaalkayga muslimka ahow wixii aad awoodo waxaad ugu diri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqdaa